iyadoo maanta ay imtixaanka soo gelida jaamacadda ummadda Soomaaliyeed xarumaheeda kala duwan ay u fariisteen arday gaaraysa 3,350 arday oo ka mid ah kuwii hore isku soo diiwaangeliyay ee ka soo gudbay xaafiska diiwaanhayaha jaamacadda ummadda ee sanadkan 2022 ayaa haddana faraca jaamacadda ummadda ay ku leedahay galmudug gaar ahaan magaalada Cabud Waaq sanadkan waxaa u fariistay imtixaanka ku soo biirida jaamacadda arday gaaraysa 200 oo arday oo ka kala yimid galmudug iyo qaybo ka mid ah dalka. Haddadan soo codsatay sanadkan jaamacadda ummadda ayaa imtixaankan looga qaadayo ku biirida kuliyadaha ay soo codsadeen. Waxa uu maanta si isku mid ah uga wada bilowday guud ahaan xarumaha kala duwan ee jaamacadda ummadda ay ku leedahay guud ahaan dalka. Waxaana faraca galmudug ee jaamacadda ummadda ay ku leedahay magaalada Cabud Waaq maanta ka soo qayb galay furitaanka imtixaankan oo ku sugnaa maamulka jaamacadda ummadda iyo mas-uuliyiin u yimid korjeegteynta qaadista imtixaankan loo galiyo jaamacadda. Ibraahim Yaasiin Khaliif oo ah siyaasiyaha agaasimaha xarunta jaamacadda ummadda faraceeda galmudug ahna madaxa tacliinta iyo tababarada jaamacadda oo ka hadlaya daahfurka imtixaanka maanta ayaa sheegay kuliyadaha ay doorteen ardadan ee loo galiyay imtixaanka. Waxaana uu ardada imtixaanka u fadhida maanta uu Alle uga baryay inuu u fududeeyo. Maanta oo taariikhdu tahay 4 October sanadka 2020 waxaa si toos ah u bilaabanayaa imtixaanka soo gelida jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan xarumaha jaamacadda ayaa si toos ah saacadan ay joogno ugu bilaabanayaa. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Cabud Waaq ee maamul goboleedka Galmudug. Imtixaanka sanadkan waxaan fulisanayaa arday tiradooda dhan tahay 3,354 arday. Degmada Cabud Waaq ardayda fulisanayso ku dhawaad waa 200 oo arday. Imtixaanka ardayga ku soo gudbo xaruntan Cabud Waaq waxay u diyaarisay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ilaa 5 faculty oo kala ah kuliyadda darasanta salaamka, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda culuumta caafimaadka, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ama dhaqaalaha iyo maamulka iyo ugu dambeyn kuliyadda waxbarashada. Ardaydu waxay ka yimaadeen dhammaan degmooyinka Galmudug, xitaa waxaa jirta arday nooga imaatay ilaa kalinka shanaad Itoobiya. Marka waa maasantay insha Allah ardayda waxaa ilaa u barayaan imtixaanka ilaa u fududeeyo. Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda maanta nasiibka u yeelatay inay u fariistaan imtixaankan loo galiyo jaamacadda ummadda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa dhankooda waxa ay uga mahadcelisheen maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda sida ay uga aqbaleen codsigoodii ahaa soo dalbashada jaamacadda ummadda. Magacaygu waa Xasan Maxamed Matan, waxaana ka soo joodaa garaan gobolada Gado ee siyaan magaalada Ilaada Baareer. Hadana Cabud Waaq joogaa oo maanta imtixaanadka ka galaya kuliyadda maanta aan u fadhiyo oo maanta imtixaanadka aan u fadhiyo oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed aan ugu fadhiyo waxa weeye kuliyadda shariicada Islaamka. Marka maanta dareenkii lama soo koobi karo aad buu wacan yahay wa maasha Allah. Waxaan rajaynayaa aniga ardayda kaleba inaan guulka gaarno imtixaanadka ku guuleysano insha Allah taala. Aniga magacaygu waxa la nastiixa Cabdiweli Jibriil joogta magaalada Cabud Waaq. Waxaa maanta sharaf yahay inaan ka qayb galo imtixaanka ay qaadayso jaamacadda ummadda Soomaaliya. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo jaamacaddan ogahay kuwaalitigeeda iyo tayada waxbarasho ay magaalada u hayso. Waxaan rajaynayaa in imtixaanka ku guuleysto dhammaan ardayda kalena waxaan u rajaynayaa guul baan rajaynayaa. Magacaygu waa Axmed Naaji Cabdi Maxamuud Musaul, waxaan ku dhashay Cabud Waaq, waxaan dugsiga hoose dhexe sare ku dhameeyay Cabud Waaq. Waxaan ku haminayay inaan waxbarasho helo jaamacadeed, ma aan awoodin inaan u aado dalka dabadiisa. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed inay gurigayga iigu timid. Waxaan haddadan diyaarinayaa shariicada Islaamka. Waan ku faraxsanahay aniga iyo ardayda kalena, waxaan u rajaynayaa guul. Cabdikariin Axmed Burhaan, Raadiyo TV Qaranka, Cabud Waaq.